والله waxa la yaaban galabta dhageystay Soomaali xaasinimadan iyo cadownimadan goorma isku qaaday suuqii wajaale raggii ka dambeeyay iyo qoomiyaddii yihiin iyo wajaale kaliya maahana muqdisho in loo tashanayo suuqiisa oo la gubi rabo oo bakaarihii loo tashanayo oo wajaalana in la gubo la rabo oo mar labaad la rabo in hargeysa la gubo oo jabuuti la gubi rabo oo la yiraahdo wax irir Soomaali la yiraah aan cayrtayno aan galabta idin dhageysiinaya codkaan aniga malihi raggi suuqa wajaale gubay ayaa iskale sir baan qarxinaya warsheer garee online garee cadowtinimada la qabo oo meel walba ka socotaan rabaa galabta inaan ku tuso soomaali say u kala fogaataan ku tusayaa annaga keliga naga aan xoolad yeelano kuwa kalena ha la cayrteeyo jabuuti ha la gubo suuqeeda hargeysa ha la gubo muqdisho ha la gubo galabtu ila dhageysta anuu qabyaalad kama wado laakiin wax cadaan soo dhigaya meeshaan gaastan ugu yareed tola gaastan ugu yareed u leeyahay gaastan ugu yareed ma ahane hawshu waa kala tashi gabi ahaanba waa gubna suuqi bal qodha iyo xirada iyo eelka iyo aaqirka cadowtinimo ka weyn oo Soomaali adeegsan lahayd miyaa jirtay codka iga kala go'ay waa idin daarayaa waxa weeye meeshaan galabta idin wado waa suuqi wajaalo oo la gubay oo macnaha raggii gubay muqdishona inay u tashanayaan aan ku wado wax biyo kama dhibcaanaha galabta ku wadaa wax iga soo yaabsadaan wadaa ilaahay subxaanahu watacaalaha ha badbaadsho ummadda anugu wax iga yaabshaan arkay galabta wax iga yaabshaan arkay muqdishona annakaa joojina raggii gubi lahaayo kuleeyaha ninkaan codkiyaa iga tegay anoo wixii u diyaar garoob inaan soo galo meesha tolaayo tolaay war galabta sir weynaan soo hela war galabta sirtaa hela weligii ma helin bismillaahi raxmaani raxiim war waa yaaba galabtay war cadowtinimada intaas leeya goormee soomaali isku qaada kii muqdishona waa baajin laakiin dibaan u dhiganaynaa fiirsadaya haddaan idiin shidayaa yaana idiin dheerayn marka waa muqdisho iyo wajaalo horta way wax suuqa la gubo lagu guuleystay oo hadda ninkaan sheegayo gruubka lala hadlayay laakiin waa aqaanaa iyo gruubka la diray iyo gruubka diray waan aqaanaa anigu public inaan ka sheego ma aqaan rag waaweyn oo siyaasiyiina ku jira muqdisho wey waxaa la leeyahay dibaan u dhignay raggeedii berberana waa geli weynaa leeyahay kadaba inaan gubnaan rabna gaaskiina waa nagu yaraada waxaad ogaatiin suuqii wajaalo hargeysa siyaasada u gubtay kan wajaalana waxaa loo gubay siyaasada loo gubay muqdishona hadday gubato siyaasada loo gubay jabuuti hadday gubato siyaasada loo gubay waa nacayb la abuurayo oo qabiil oo laleeyahay aan la dagaalno nimanka irir Soomaali la yiraahda sayso isku arag hantidooda iyo ayaka iyo lafahooda u wada kulmin weligeedna la adeegsan jira wey bal maxaa uga dhex jira maxaa uga dhex maqan maxaa rag walaalaa hadday wada hadlaan iyo hadday walaaloobaan uga dhex maqan anaa kuu sheegaa waxaa kaaga dhex maqan waxaada fahansanayn ay fahansan yihiin raggooda siyaasiyiintooda culimmadooda dhaqankooda ciidankooda bulshada rayadka oo ayaga ka dhashay dhammaan way isku xiran yihiin anugu magacooda sheegi maayo waa qabiil hebel la dhihi maayo kulli waa isku xiran yihiin waxay u tashadaan oo u fariistaan cidaan annaka ahayn aysan noolaan ay u tashtaan adeer waa dib baadsiin iyo dab la qaadanayo nin walbaba ninka kale intuu dirsado
بنسين يطبع الجسور لتشيو عدو البابا هاي اللي سلع عيرتو مالو البنا هجوبته وهذه بنسين يطبع لقاضي سرتين وايدين فكي كل جينا كل عيرتو بنينا ماشى ترق يباسين كهبطو دت كنا ترق يباسين كهلو بديو مالك استنا ترق يباسين كهلا بديو وهذه سومالي لول سكودي دي أو غرفت سان لول رقم يو نلاشان أي تبتوي وهي إير سمالا غرفت أو كتير ماشى وأنا أرى فيديو عن إني جيان أغرق حيران أو فجيان أو شير جريان ووهي إرس مالا وفهمش يا كذا وشارة إن لوجوي عدو تنمو إن هرجي سنة لوجوي سوق وهاي اللي يصير عدو تنمو تبوتنا الله صعد بربرنا الله صعد مقدش رجع دينا وباتنا أيوة اللي ليا عد جديد إن دقي سيا كلبت أنا وضدك إسكم أدرو دون لوج ما هي إلهنا كمان ديران قبيل لذا إسكم أركيانو لكن نوع عنو كلام مركع أركوائس بدلاء بقول كيف بقول أوتوماتيكلي وديجي وهو يسكو حرا إن وهو يسكو حرا أنت هاس أو جراد يسكو حرا أنا كل شيء غي غير كل كيف عرضه وضعفة وان لحناقة وحنقلبت كوا عضينا يا مش نكون مترتو إن دتك هنتدو دي اللي كوبايو مش نكون أدونك مترو عن كل شيء غي كل شيء علينا يا سومالي بالأوفير صدق وهي شو غي وش على وين يفهمان فيديو جان إن مارت السوق ودي سبرير لوجبي عدة قبتنا يدو أي بارت أنا هل قلت ده مو الشيء جاي هل كان يكفها ما رجع مقع يدو ده الشيء جاي والعكت السوسي هدي ربان إلههم يساق هذا إلههم كل جوسو عندك سدوا على الشق يستاء هذا وأنا تسوفها هنتان عدوك فيها هنتان وبارتان هو مقدش الله أدري مقدش هدي هذا تكبع لي ده كله وأنا قلنا بيش اللي جو يعنق ترق يباسين كي فوضنا إن الله جاب بدنا هدي كبع لنا قاسة وده اللي بيا ضدك قاتن لي قاس كسوق يلا أدري أنا أنا خان وإلهي جو جاي والله جوبي يا هم كور جوبي حتى لا إسكت سو جوبي يا تكيد إسكت ده سو جوبي يا شخص يقول يا لا إسكت جوبي يا وقرع ستة دولار ده هدا اللي بدرين أرنكان